dawladda masar ayaa waxa ay sheegtay inay si weyn u soo dhaweeyneyso cunaqabteyntii dhinaca hubka ee laga qaaday Soomaaliya cunaqabteyntaas oo Soomaaliya saarneyd muddo ku siman ilaa 17 sanadood dawladda masar ayaa waxa ay noqotay dawladdi u horeysay ee ka dhawaajisay in ay diyaar u tahay Soomaaliya in ay hub iyo waxyaabaha kale dhinaca amniga ay ka taageeri doonto si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya gudaheeda warsaxaabada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa lagu sheegay in Masar ay garab taagan tahay Soomaaliya isla markaana hub iyo wixii saanad military ay u baahan tahay ay siin doonto si ay uga hortagto khatarta kaga iman karta dagaalyahanada ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd wadamada sida weyn uga shaqeeyay in cunaqabteynta laga qaado Soomaaliya si ay arrimaheeda dhinaca amniga iyo xasiloonideeda ay uga shaqeyso Wadamo badan oo caalamka ayaa soo dhaweeyay in cunaqabteynta dhinaca hubka laga qaado Soomaaliya iyadoo wadamo badan oo kalena ay doonayaan in ay cunaqabteynta laga qaado Soomaaliya uga faa'iideystaan in hub badan ay ka iibiyaan Soomaaliya si ay uga helaan dhaqaale kala duwan Masar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u daneynaya isla markaana ka dhawaajiyay in ay Soomaaliya dhinaca hubka ay ka taageeridayaan isla markaana ay siin doonaan ana xilwa cab oo carruurtaada nasiib fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo si aan xilwa